ورا دheeraadaha ayaa ka soo baxaya geerida Cabdi Casiis Maxamed Maxamuud oo kamid ahaa saraakiisha ciidanka sida gaarka u toobaran ee danabka Soomaalma ka hor lagu weeraray magaalada Muqdisho kadibna xal uu geeriyooday dhaawac soo gaaray sargaalkan oo dhalinyaro ahaa ayaa sidoo kale ahaa madaxa howlgelinta ee ciidamada danab waxana toddobaad ka hor lagu weeraray gurigiisa oo ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir halkaas oo dhaawac ka soo gaaray balse uu dambeyn u geeriyooday sidoo kale waxaa weerarka lagu qaaday sargaalkan dhalinyarada ah isla waqtigaas ku dhintay darawalkiisa iyadoo la sheegay inay fuliyeen koox ku beesan bistoolado oo goobta isaga baxsaday geerida Cabdi Casiis ayaa si weyn loogu baahiyay baraha bulshada internetka iyadoo dad badanna ay ka tacsiyeen waxana maanta lagu aasay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya dhinaca kale wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdi Qaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ka qayb galay aaska ayaa ka hadlay dilka Cabdi Casiis waxana uu tilmaamay inuu geeriyooday isagoo u adeegayo dalkiisa iyo dadkiisa maanta waxaan u joognaa janaazada shahiidkeena Cabdi Casiis oo qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel weyn uga yaalo waxaa xaqiiqa ah ilaahay subxaanahu wa tacaala kullu nafsin daa'iqatul mawt inuu yiri oo qof walba oo maaragta koonkan joogo adduunkan joogo inuu geeriyoonaayo oo geerida la dhaminaayo laakiin waxaa lagu kala duwan yahay goobta lagu geeriyoonaayo iyo sida loo geeriyoonaayo waxaa sharaf iyo cizi u ah walaalkeena shahiidkeena Cabdi Casiis in maanta uu qarankiisa isagoo difaacayo ummaddiisa difaacayo khawaarijka difaacayo inuu ku shahiiday waxaad ku mahadsantihiin inaad bixiseen naftiina iyo xooggiina iyo aqligiina qarankan aad u bixiseen waxaan kitaab ku maraynaa dhammaanteena in haddii Ilaahay yiraahdo wixii uu Cabdi Casiis walaalkeena maanta u shahiiday iyo raggii la midka ahaa ka horreeyay u shahiideen inaan meel la hubo uga soo harno oo khawaarij dalkan aan ka sifeyno haddii Ilaahay yiraahdo waalidkii dhalay Cabdi Casiis waxaan uga mahadcelinaynaa inay qarankooda ku hibeeyeen wiil akhlaaq leh diin leh ku dayasho mudan dadaal leh inay qarankooda ku hibeeyeen oo maanta ma aragta asaga oo walaalihiisa iyo raggu iyo gabdhuhu la shaqeynayay ay aad u jecel yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka oofsaday oo Ilaahay la noqday aada u mahadsantihiin dareenkeena lama cabiri karo laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu keenay ayaan ku qanacsanahay ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Cabdi Casiis naga jeclaaday intaas aan ku qanacsanahay waxaan hubnaa wuxuu u baxay inay noqon doonaan wax masiiri ah ummadan dhiiggoodii iyo qarankoodii iyo cirdigoodii iyo maalkoodii lagu badbaadinayo inay ahaayeen aad ay u mahadsan tihiin waxaan isku ognahay oon ku wada ballamaynaa oon isku wada dhaarsanaynaa in khawaarij dalkan laga cirbtiro ay ka baxaan haddii Ilaahay yiraahdo dilka loo geystay Allaah u naxariistay Cabdi Casiis Maxamed Maxamuud ayaa kordhinaya tirada saraakiisha laga dilay ciidamada danab oo inta badan fuliya howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab danab ayaa waxay hore u weysay Xasan Tuure oo ahaa taliye ku-xigeenkii ciidamadaasi kaasoo lagu dilay weerar ee bishii Janaayo ee sanadkan Al-Shabaab ay ka fuliyeen degmada Galcad oo ka tirsan gobolka Galgaduud kaasoo cagta lagu mariyay saldhigga danab ay ku lahaayeen halkaasii